muhiimadu tahay ma fahanteen gabadha marka waxay tii ninkeygi in looba in loo waa inaan arko waa in la ii geeyo waa inaan arko nooba la dhahay inta ay sunta u cabisa waa inta ay madareen codkii haatan aan maqlaysay mis uunsi walaashay duya waxayna ka hadlaysaa sababaha isla markaana ee mis uunsi ay sunta u cabtay maalmihiina ka soo gudubnay baraha bulshada qaybeeda kala duwan waxa aad loo hadalhayay mis uunsi isoo kale xaajigeeda cabdifataax gabadhan haatan waa mis uunsi walaasheeda waxayna micnaha ka hadlaysaa sababta macnaha ku kala liftay walaasheed inay sun cabto walaal mar waa ka codkeeda ayaa dhegeysta ma fahanteen gabadha marka waxay tii ninkeygi in looba in loo waa inaan arko waa in la ii geeyo waa inaan arko nooba la dhahay inta ay sunta u cabisa waa inta ay madareen iyo wuu iga tegay muxuu tegay dhakhtar buu yaalaay waay adigu marka waxaad leedahay isaga dartiisa uu la kulanto waa hawshan sidaan ay u samaysay baad leedahay gabadhani masayrka wixii koosgareey fiiri cabdiraxmaan walaal gabadhan waxa ay leedahay mis uunsi waxay micnaha rabtay inay ninkeeda soo booqato markay isbitaalka cabdifataax oo ah ninkeeda ku jira ay tagtayna waxaa loo diiday inay baabka gasho waxaa la yidhi ma gelaysa baabka cabdifataaxna ma soo booqanaysa yaa sidaa dhahayo waxaa sidaa dhahayo qaar ka mid ah faamilka cabdifataax oo xaaladiisa caafimaad ku dabiyeen isbitaalka asaga okay waxaa isweydiinaysaa maxay tahay sababta micnaha cabdifataax inay soo booqatay xaaskaasi loogu diiday waxlaa inaa aada isweydiinayso okay waxaa kale isweydiinaysaa cabdifataax maxaa isbitaalka loo geeyay aan ku hormar marka cabdifataax sababaha isbitaalka loo geeyay muuqaalo badan baa ka sameeyey haddii aad dib ugu micnaha u gasho youtube-ka iyo muuqaalo badan aa ka sima kusoo arkaysaa haddaa xitaa hor usoo daawana waxaan kaa codsanaya inaad dib youtube-ka dib ugu laabato isla markaana muuqaaladii waqti xaadiran kaga hadliyey xaaladaha cabdifataax iyo haatan siday u jiraan dhammaan way ku jiraan waa soo daawan kartaa waxaan rabaa marka cabdifataax isbitaalka waxaa loo geeyay waxa weeyaan mis uunsi oo ah xaaskiisa ayaa dishay weliba dilka uu kala daban yahay micnaha uu kala badalan yahay si arxan daran ayay u dishay xaniyaha ayay ka burburisay oo haatan cabdifataax kaadida ma ceshan karo waxaana micnaha la doonayaa maalmaha nagu soo foodle inaa qalitaan lagu samey dhanka raayaha ah sidoo kale cabdifataax gacan ayuu ka duwan yahay waxaa intaa ka daran sidoo dildil tira badana waa u geysatay arrinta ayadaa markay dhacday qoyska wiilka aad bay arrinta ayada uga xanaaqeen waayy caroodeen kadib waxaa lagu yidhi oo cadaadis la saaray gabadha sidan kuu dishay iyadoo micnaha uur ah oo sagaal bilood ah ma siyaysan kartid ee gabadha iska furan ayadoo cadaadiska u socdo ayaa mis uunsi oo waqtiga ayada aada u carootay nafteeda markay dilka geysanaysay baa waxay micnaha jeclaysatay ninkeeda inay xarkmi kusoo booqato meesha ismarkaan oo ku xiran oo ismarkaan ku xanuunsanaa isbitaalkaan dhex isbitaalkii bay aaday waxaa marka dhacday in loo diido hor saasa arrinta ku dhacday markii isbitaalka loo diiday waa ay soo laabatay isla markaana kanina ayay soo gadatay life bay soo gashay waxay tiri waa isdilaya horta dilitaanka gabadhan qaab noocaasa ayuu ku bilowday inay sun cabto sidaasay wax u jiraa inta aan kusoo gudbo waxaan rabaa hal qodob oo muhiima inaan ka hadlo taasoo ku saabsan waa sidee xaalka cabdifataax halka macnaha waqti xaadirkale cabdifataax weli waa uu xanuunsan yahay waxaan idinka codsanayaa saaxiibada quruxda badan ee ismarkaana u xiran inay usoo diciyeen in wiilka alla subxaana wa tacaala uu caafiyo tan dhigto cabdifataax waxaa la yidhi laba dare mid dooro gacanta waxaa la yidhaahday biri ayaa laga gelinayaa oo biri ayaa laga geliyay sidoo kale cabdifataax gacanta waqtiuu ka jabnaa waxaa jirtay in dhuuxiis uu daadinayay waxaa la yidhi wax garanti ah waxaan rabaasinta kuma siin karno gacantan haddii dhuux micnaha daadana ay sii socoto sidoo kale haddii xanuun tiro badan micnaha aad dareento waxay noqonaysaa in micnaha gacanta ayada lagaa jaro oo inta kale la badbaadiyo waxaa jirtay wiilkii micnaha youtuberka ay soo booqday in xunta ayada arrinta oo kaga hadlay laakiin wax kasta xag alla subxaana wa tacaala ayay ka dhacaan wiilka haatan waa uu xanuunsan yahay oo weliba gacanta wax oga daran jugta xaniyada ka soo gaartay
qoyskiis marka waxay leeyihiin oo caftax lagu cadaadinayaa in gabadha uu iska fasaxo ismarkaana uu furo. Waa tii maalmeyna ka soo gudunay aa arkaysay caftax oo ordayo islamarkaana ku haysii daaya ma soo laabanayay waxaan doonaa inaa isdilo inkastoo uu dambintii la badbaadiyay. Sawaax marka caftax uu laah kusoo galay uu doonay in nafis ku dilo waxa weeyaan isagu weli wuxuu rajo ka sii qabaa mas-uunsi wuxuu micnaha stiil micnaha uu jecel yahay xaaskiis laakiin qoyska micnaha wiilka waxay leeyihiin gabadha ayada kuma laabanaysid haddii aad rabto micnaha duca waalid iska far gabadha ayada gabar kalan kugu dareenah. Waxaa marka waalidka meeshaa gaarsiiyey in waalidku uu sidaa u hadlo waa micnaha runtii wax aad u fool xun weeyaan laakiin sabab baa micnaha jirta waan sababeynaa waalidkaa inuu ku dhaho gabar shalay uu adiga kugu daray iska fur kule ma rabi duco inkaar mid qaado kulley junalizon baa jira. Waxay dadka dhan dadka caftax isbitaal ku soo booqdeen ay qaadan waayeen jugta islamarkaa wiil soo gaartay xaniinihiuu ka burbursan yahay gacaha uu ka jaban yahay jirkiisa meel kasta dhabarkiisa haddii aad fiiriso meel kasto waxaa ku taalaa taniiju markay gacanta ka jabinaysay sidoo kale markay intaasoo qalanjo ku dhufanaysa caftax uma meed meel iska jiifo because gabadh marka koowaadba gacanqaadkahayaha ay ku dhufatay jug bay ka gaarsisay kadib waa uu miir daboolmay isagoo micnaha suuxsan bay intaasoo micnaha jug ay gaarsiisay. Markaa qaar ka mid a waalidkiisa aa hore soo dhahdo war maxaa qaldan wiilka maxaa sugu dhabaadhe wiilka isagoo micnaha meyd ah baa la dilay gabadha marka ninkeedoo suuxsan saa u dishay xitaa biisiin waase xitaa bilbili waase xitaa qof usoo wici waase micnaha dee gurmad micnaha u noqon waase oo xitaa haddii intay xanaaqdo ficil xun ay geyso maadaama ninka uu halis yahay islamarkaana uu jiifo micnaha dee uu miir daboolmay xitaa isbitaalka inay tagto way dhihi waase ninkiigii waa dhimanaya way dhihi waase. Qofka marka isagoo qof meydna sidaa u micnaha dilay meyd qaraacay qofkii meyd qaqaniinay qofkii meyd gacan ka jabiyey oo lama rabno gabadha aniga leeyihiin taa ayada micnaha lagama dacsiin karo mas-uunsan waxay taagan tahay anigu cabdifataax inaan ka hinaaya ima dhahayo cabdifataax haddii ay dhacdo inuu furo islamarkaana go-aamada adag ee dhanka waalidkiisa ka soo baxa haddii u qaato anigu waan isdelayaa laakiinse intaan aniga isdilin waxaan dilayaa wiilka yar ee islamarkaana anigu aan dhalay cabdifataaxna aan u dhalay. Xaalku marka halkaas ayuu marayaa. Waxaa la doonayaa marka mas-uunsina aan leeyahay mas-uunsi hor jalay markaa sunta xabbiis waa ku qaldaneed sidoo kale markaa wiilkaa dilaysay dhibaatada u gaarsiinay micnaha gaarsiinaysayna aad baa u qaldaneed haddana micnaha shalayna micnaha waa orod xumeed haddana waa tala xun tahay. Waxaan ku leeyahay alla subxaanahu watacaala isku xira wiilka adigaa dhashay waa cad alla subxaanahu watacaala kaa beeray sagaal bilood ba caloosha kusoo waday kulley waa dareemi kartaa rafaadka alla soo martay dhibaatada waa dareemi kartaa. Waxaan leeyahay marka waxaa la doonayaa in xanaaqa aa koontaroosho sidoo kale wax kaas waa ay dhacaan cabdifataax adigu sidaa micnaha ku raaligelineed adigay kuu taallaa midda kale waqti xaadirkan waxaa ka hadline naftaadi waa xunsane markaa micnaha soo fiicnaato wiilkaan yarna uu kuu soo goro xoogaha marka ayda xaltan wax kasta markaas waa la iloobay laakiin haatan cabdifataax ha ii imaado inaan arkaan rabaa iska iloow. Muuqaalkan saaxiibyaal aad buu ila dheeraaday intana ayaa kusoo goynaya haddii timer kuwaada jamna kaasoo booqtaa kaa casanaya sida cadeed ba inaad kusoo jirto ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaani u xiran haddaa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.